aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anagu adaaye magaca wafdiga iyo magacaaba haweentii kurmiyo oo dhan oo daafaha dalka joogta soolweynta gobeen sharafta leh milgaha leh ee aan loo kala arin rag iyo dumar caruur iyo ciroole sheekh iyo shariif ee maanta taageerada milgaha leh ee xoogga leh ee nagu taageersay nagu soo dhoweysay aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa. halkan hadalka nuxurkiisi waa la yidhi laba qodob baa taaban oo yaryar, mid waxaan ka oran barnaamijka xisbiga, midna waa taariikh yar oo xusuusa. Cabdifajar baa waxoogay taariikha dib u raacay maalintii la xidhay Ismaaciil Cali Abuukor iyo Cumar Carteen oo siduu sheegay runtii ahaa annagoo dhallinyaro ah waxba warwahayna oo kacaankii jibaysan nagu yidhi waxbaa qaldan iyagoo dalka xeelka u sarreeya haya. waxaanu ka mid ahayd qoladii ay qalinka ugu bilaabeen in dhibaata jirto oo dalkeedu dulban yahay oo dowladnimadeeda dhacan tahay. qoladii arifka noo qabatay bay ahaayeen iyaga iyo tirashaqada. taariikhdaas rabnaa dibadda iyo dibadda ka abuurtay labadaba annagu qoladii gudaha noo ahayn waxa qalinka noo qabtay oo cartay Ismaaciil Cali Abuukor iyo tirashaqadaysa qoladii dibadaha dibadahana xasan wadaadii iyo maxamed cilmi iyo nin kale xasan ciise jaamac iyo bay ahaayeen. marka labada dhinac dibadda iyo gudaha oo jirtay anagu tagay tii gudaha baa xogaa maalintii habeenkii Ismaaciil la qabanayay la qabtay waxaa la joogay dad badan laba nin oo ka mid ah saddexda dibadda toosiyey. waxay ahaayeen ogiyaalka ka soo guuday waxay ahaayeen labada aniga yimid Cabdiqays iyo Cabdilaahi Askar. iyagoo hiftaamiyna kibiyana waxay ahaayeen la qabay ina Cali Abuukor kolleyna Cabtan waa lahayaa si ula ogaada dabeeta caruurtii markii waagi bariyey aniga yaa ninka lahaada Cabdilaahi Jaamac Samatar oo markaa madaxii ahaa uu xafiis ahay ayaa la leeyahay ayuu soo eeg madaxa jacelbiya caruurtii gurigeena Cali Abuukor wuxuu ku dhowaa madaxtii uu ka soo jeeyey dabeetana gaariga oo allahaa ku iraashay labada daqado ulaa haysan gaarigaa waday. markaa gurigiisa iskuul oga jira allaha cagaaran baa looga leexan jiray. markaan si leexan uu Cabdilaahi Jaamac u imee weynaada uu dhawaa joog ha leexan gurina waa la ilaalinayaa. markii uu degay soo degay xulfadhe adigoo daaqada yar ka igeeg markaa telefoonada la mekeen oranaya waa lagu soo socday joogna maana lahayn Cabdilaahi isu joogin uu guri garaacay. markuu garaacay ee iridii hore la furay ayaa afar nin oo laba diray koofid casr tahay laba dhar cadahay ku soo booday toban sano xabsi u dhaway markii ay ugu dambeysay. Cabdilaahi Jaamac sadr maanta inuu noorka ku noriyaan malaynayaa aada soo naaray mar baan ku arkay. intaas waa xusuus oo far jarba wax la dhaqaajiyey. qodobka labaad waa ka soo qaadanayaa barnaamijka xisbiga ku aadan dhalinyarada maadaama dhalinyaradu noogu badan tahay had iyo jeerna ay wareeraan oy kulba xisbeenan u yaacaan oo mayabxaan aroo hayaayo waa lagu guurayaa ayay idhaahdaan baa doonaya dhalinyarada ragyadu warba inaan in yar ka idhaahdo barnaamijkayga xisbiga. horta dhalinyarada waxaan doonaynaa intaynaan kala cabanba aydaan odayaashida madaxdiina ka caban inaan isla fahmno baahida jirta iyo sida loo daweynayo. haddaynaan taa isla fahmin isdhaaf garan mayno. barnaamijka xisbigu wuxuu abaarayaa dhalinyarada maxaa dhibaatada jirta si looga baxayo. qodobka koowaad waxa la yidhi dadku waa inay isfahmaan. haddaba ilmo kastoo dhasha qof oo dhashayba oo isku dala oo isku aafo oo isku diina way isfahmaan. ina yar iyo dhali gabar kasoo dhalinyaraan qoys bay ka soo kortay dhowr wax baynu ka midaysannahay. waa diinta islaamku nagu soo barbaariyey. waa dhaqanka wanaagsan ee ah dadka waxtar oo waxa yeelin akhlaaq yeero waxaas wuxuu ka bayn waxaas u wanaagsan ka bayn
inta waynu ka sibanow waa inta ku wada soconayno ku wada noolahay ila hadii kale isbana af garaneen qolobka laba inanka ilmihi dhashay inanka amaynta qoyskii uu ka baxayaado jaarkii iyo mustaqbalkii marnaya haddii magaalo tahay inay jeesto xafad iyo baas ku dhaqan qoliyo la isfahmaya haddii mi tahay inay isku xirka yihiin marka waxaan taaganahay marxalad Soomaaliland qofki markuu koro ee u dhaqankii muhiimka ahaa ee ka midaysan socdo ee uu ki reer kana gaaro barnaamijka iyaga waxa ka uga waxa dhiman in dhalinyarada la baro wadariyadii oo uu dalka barto oo uu aamino ayaa ka dhiman waayo taabo isku ma bari karo in yar buu sheegi karaa waxa weeye in manhajka iskuulada iyo tacliinta bilowga ah marka diinta la baray dhaqanka Soomaalida la baro waa in lagu xusiyaa wadariyadii marka la qaadiyo heesaa nimcaa jirta dhulkeeda dhalinyarada inta badan waxa jira aalada calooshiisu ka arkay waa qof dhar kuma hadlayaan waayo inanka maanta burca jooga ee ku nool xaafadda Oktoobar ama inanta joogta ee arkaysa stadiumkii agabsay oo dursan oo xashiishnaag yaallo hadduu ilaahda ku noo sheegaya waxaan wax joognaaya heesta ka sheegaya iyo dalkeenu waa barwaaqo wuxuu qaadanayaan riyooyin laakiin qofka heestaa sameeyey ama odayga waaye aragga ama ninka hogaamiyaha ah ee ilaa dalkeenu waa barwaaqo oo cidinimo dhaata isna muxuu arkayaa wuxuu arkayaa marka hore dhulkeenna oo uu ka qiyaasayo ilaa calawla ilaa iyo lobii cadusaa weegaya dabeetana wuxuu eegayaa ilaahay khayraadka uu siiyey waxaan u daydaya dadkii la soo bixi lahaa ma jira caalamka dad dalka wax uga soo saara masalan wuxuu eegayaa haddaynu meel kaaba ka soo qaadano xeebteena 700 inuu ugu jiro kaluunka ugu khayraad badan inay baddu leedahay macdantii inay baddu leedahay shidaalkii oo caalamkuba soo eegayo in kaluunka ku jira uu afrika qaybteeda ugu badan malaayiintooda quudin karaayo marka wuxuu arkayaa barwaaqada taalla iyo dadkiisii oo garanaya wuxuu arkayaa dhulkeenna kulul ee xeeb leh ee buur leh inuu ilaahay macdan iyo bitrool iyo gaas ba gariyey oo 1906-kii kambanigii loola jiray stadium vacuum ee Mareykanka ahaa uu ka soo saaray oo ku xidhay ceelashii bitroolka ahaa awrgoogeys iyo dhagax buure iyo haddii aan la yidhaahdo xeebta badankeedoona oo ilaa maanta 6 sano ay lagu laalahay talada kula soo bixinay wuxuu arkayaa hawdka iyo maanta adduunku wuxuu u baahay waa brotein waa hilib waxay u nahay dadka barwaaqada maanta haysta ee qof waliba inteena badan 2 cisho ama maalinta maru hilib cuno iyadoo oo la hubo China oo bilyan ah iyo India iyo Masar oo 100 milyan ah iyo Ethiopiada in laga yaabo qof hela bishii ama 2 bilood hilib hadduu dhanamiyo uu yahay taajir oo dhergay inaguna maamul baanu joogno hadda barwaaqadaas markaa ayna kale waa barwaaqada ee ogaada dhalinyaradu waa arkay marka dhalinyaradu waxay u baahan tahay hawshaas tacab ugu soo saaro tacabkaana hay'ad loogu yeero iyo dawladina caawisa iyo hebelo loo kaalay ilaahay iyo xoogeyna iyo taladeenna iyo cid kale soo saaray mayso markaa su'aasha aan weydiinay dhalinyarada waxa weeye barnaamijka xisbiga kulmiye war ma innaga tacabno oo midida oo soo saara barwaaqada oo wareena oo gacmaheena oo murxa iyo midid iyo dhibaato marra si ay carruurteena dambe iyo qarnideena dambe u barwaaqoobaan mise inaguna calaacaliyo taariikh baynu haynaa oo kuwa inaga dambeeyana faqriga gaajo ku jiraan labadaa sabaaradu barnaamijka xisbiga kulmiye isweydiinaya waxaanu qaadanay oo idinku baaqaya dhalinyaroy inaynu tacabno oynu sharabada qaadano oynu dhagaxa jafno oynu gaajada u bareedno oo aynu dalkeena wax kasoo saarno sidaynu uga soo saarnaa baa taalla dhaqaalaha ugu horeeya waa fikradda iyo maskaxda maaha lacag waxaanu ku fikiraynaa inaynu soo socelno wax laa shaqo qaran oo maxaa looga jeedaa dhalinyarada joogta halkaynu ugu bareyeysa iyo kuwa jooga kuwa halkaa u galbeedaysa in laysu keeno oo la abuuro shaqo qaran oo maxay tuciidan maaha shaqo qaran oo beeraha caalamka hore u maray haddaanu beeraha wax ka soo saarin weligii dal hore u maro oo ma gaaro warshadayn haddaanu cunteed sala soo bixin dhalinyarada waxaan leenahay caqli maaha inaad hawsha adduunka ugu adag ee ugu halis badan
ee ugu mustaqbal yar ayay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta u bareenaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waa maxay waa suudaalka ama waa tahriifka taariikhdu waa shaqo la gaato ugu hawl badan ugu gaajo badan ee weliba ugu khatar badan ee boqolkiiba kunta naftaada aad ugu mareynayso ma dhibaato ama noolaata haddaad ka baxdo dhibta magafaha iyo saxaraha iyo badda haddii ilaahay ku dhaafiyo waxaad tagaysaa dad dalkoodii xidhay oo shaqadoodii xidhay oo aqoontoodii xidhay oo saad wax uga heshaa si kastoo daashtaa intay boqolkiiba toban waxaad ka cararaysaa dhibaato taa ka yar waxaad ka cararaysaa dhibaato taa ka khatar yar waxaad ka cararaysaa mid taa ka mustaqbal wanaagsan oo ah hadday kolay dhibaato ku tahay waar dalkaaga inaad ka shaqayso ku dhibaato su-aal kale dhalinyarada baan isweydiiyey barnaamijka kulmiye su-aal kalaan isweydiinay shaqadu mayadaa jirta oo dadka u yeerto taa shaqaalaya ayay kaalay mise dadkaa shaqada abuura baan isweydiinay dadkaa shaqada abuura shaqaha laygu yeero abuuradu oo maxaa ka yar haddii maanta dalkeenna wadooyinka magaalada dhexdeeda bal u fiirsay inaan waliba isagoo xaragoonaya hablo way shaqeeyaan waana ku mahadsan ee hambay inan waliba shantay kacdaa reerkooday u shaqaysaa hadday biyo fog iridaa soo dhaamisa hadday xaabada furtayada soo qaada reerka iyada quraacda u samaysa kabacdi bay iskuul tagtaa kanay walaalayada jiifaan dharkay u kaawadaysaa cuntada u karasa iyagoo galaas ka wada yimid habluhu alla hadaaye waa dhibtaa shaqadooda rag alla hadda burca jooga inan kastoo burca jooga xaafaddu ka soo galaa aroorti iyadoo dhagaxa iyadoo jara iyadoo dariiqa gurigoodor maraa uu jeexayaha aabbihii da'ah ama ayeydii oo dhalay ay ka soo tallaabayso iskuma dayo inuu afar dhagax jarkaa gurido si aanay aabbihii ayeyday ugu gufin isagoo surwaal sinaa ku dhajan leh oo aad muddo suu socdo qoof sawaaban oo foodeer la baxay oo aanan garanay xaragada meesha u wado ayuu suuqa yimaadaa dabeetana ama internetku galaa ama madaxdu ka sheekeeyaa kulmiye taa aad bari maayo dhalinyarada waa isu ururinaynaa dabeetana tacab baan u garanaynaa dhaqaalo badan oo u hayno waxaanu doonaynaa inay abuuraan dhaqaale mustaqbalka iyagu way caruurtooda u ah iyo kuwa ka dambeeya waayaan mar nabada se inuu diyaar fadhino war yar yaalah waxaanu bilaabaynaa in lagu dhigo iskuullada iyo meelaha la isku yimaado wadannimada iyo dalka sida loo wadanayahay oo inanka burca jooga aanu burca ku ekaa oonin waliba igu odhan burcada galbeed iyo burcada bari wax la maqli kara maaha burca waa bur waxaan doonayaa inanka burca ku dhashay inuu ceer gaabdegi karo oo bura degi karo oo uu boorama leeyahay oo inuu mid walba degi karo uu wax ka qabsan karo ay niyaddiisa gasho loo caddeeyo oy dowladduna taa hawl ka qaadato si dadku wadaryadu yeesho ka gudbo magaala magaalada iyo gogolka maanta joogda taasaan usoco barnaamijkeena uu yaalaa waa ardayda akhriya ciddaan u soconaana waa dhalinyarada waayo dal kastaa wuxuu qaybsan yahay laba meelood da' mustaqbal kale oo ay la taabaro iyo da' gabado u baahan in la xanaanayno haddaynu maanta tabar weynayno iyo dhaqaale aynu weynayno da'deenna waaweyn xanaanayno haddaynu taag weynay agoomihii iyo naafadii islamina xanaanayno haddaynu taag weynay culimadeeni iyo raggii dalka ugu qabteenna xanaanayno dee ma noqonaysa inuu taas ku sii jirto haddaan kuwan xanaano waayey dhalinyarada waxaa ka doonayaa inaan geliyo hawl ay kuwa dambe xanaano ku helaan taasaa noo badana wasalaamu calaykum.